xildhibaan mubaarak cilmi biddo oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Sibuur ayaa maalinnimadii shalay tolay xukuumadda Soomaaliland ku dhaliilay inaanay agabkii caafimaad ee magaalada Sibuur iyo sidoo kale gobollada bariga inaanay soo gaarsiin ay bixiyeen wadamadaasi adduunka xildhibaan mubaarak oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay baaqi uu diray xukuumadda Soomaaliland inay ka soo jawaabtay waxana uu sheegay in magaalada Sibuur oo maanta loo diray agab caafimaad oo lagaga hortagayo faafitaanka caabuqa COVID-19 la socotay shalay tolay inaan anigoo ku sugan burco wasaaradda caafimaadka oo dhalinyaro mutawaduciina oo urur ay ugu wareejiyeen qalab ay ugu talagaleen in layskaga ilaaliyo ka hortaga maarata xanuunka coronaviruska ilaahay inaga haye waxaan baaq u diray madaxweynaha iyo dowladda inay mucaawimooyinka imanaya ay maaragtay wixii aanu gobol ahaan ama gobollada bari way leeyihiin inay na soo gaarsiiyaan runtii waxaan u mahadnaqayaa in baaqii shalay iyadoonay kasoo wareegin maalinid in baaqii madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka iyo guddida coronaviruska iyo agaasimaha guudiyo iyo wasiir ku-xigeenka kasoo jawaabeen oo isuduyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Turkleer dogta aada caseen uu hargeysa iminkana ku sugan uu la wareegay aga fara badan lagu wareejiyey oo runtii aada u fara badan oo gobolka Turkleer uu leeyahay oo gawaadhidii imika lagu raray baxeen runtii alaabtaas waa alaab fara badan nooc walba leh oo uga mahadnaqnaa runtii mar labaad madaxweynaha iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo guddidaba waxaana rajaynaynaa in wixii dambana qaybta ay leeyihiin gobolka Turkleer iyo gobollada bariguba in la gaarsiin doono waayo dee waxaanu ka cabaynaa wuxuu baahayd inaan gobolka Turkleer iyo gobollada bariba aan inaan si fiican wax loo soo gaarsiin baaqaygii shalayna wuxuu ahaa mu ahayn baaq runtii wuxuu ahaa baaq aan u hadlayo ummaddayda iyo shacabkayga oo aano la dareena bulshada hadday tahay baaxda caafimaadka ee gobolka iyo hadday tahayba bulshada gobolka Turkleer iyo gobollada bariba oo anoo ka baqaya xanuunkan aynu ognahay xamar yaalla jabuuti yaalla etoobiya yaalla inaanu ka maqnayn dalkeenna iyo gobolka Turkleer iyo gobollada bariba cabsi aan qabo ayaan alaabtan ayaan baaqan soo jeedinayay waa xamse dabaale telefishinka Star Hargeysa.